gudoomiyaha magacaabana gobolka Banaadir ayaa ka codsaday shacabka ku nool gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan bilic soo celinta gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo baqaday wariyaha Xasan Kahiye. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in tabashooyinka ka soo yeeraya shacabka ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir uu wax ka qaban doono waxyaalaha gobolka ama aan hiigsanayno taasu ku imaan doonto wadatashi shacab Soomaaliyeed inay noqon doonaan cidda lagala tashanayo wax walba oo masiirkooda ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed oo runtii muddadii uu joogay si geesinimole xilkara dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka codsaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in si dhow ay ula shaqeeyaan maamulka uu hoggaaminayo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho ka codsanaya inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn caasimada oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda. Xasan Kahiye, Soom News TV, Muqdisho.